xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta laga soo doortay deegaanka Mandera, Mandera iyo buulaxa waa loo magaalada Mandera. Xildhibi buulaxa uu dhib si fiican Mandera uu gaaraya, laakiin Mandera waa deegaan iyo dal kale ay leeyihiin. Anigu sanadi Mandera ma joogo, aniga hadda meeshaan kaga hadlayo buulaxa uu dabcan. Laakiin Mandera dowlad aan saaxiib nahay iyo dal aan deris nahay oo iyo dal walaalaha nacaha degan, shaksiyan hadda inaan dhex tago oo aan tagana waxiba kuma qaba. Laakiin hadda waxaan kaga hadlaya aan joogo buulaxa weyaan. Laakiin sida iyagu sheegeen, waxaad ku sugantahay bay raadeen adiga iyo dad kula socda hotel ku yaala isla magaalada Mandera gudaheeda. Waa mahadsan tahay arrintaas. Waxaan isleeyahay dabcan weriye ka tirsan sidooda waa laga helayaa Mandera oo ii jooga oo u diri kartaa inaan hotel Mandera aan joogno iyo in kale. Taas marka aniga kulan ma aan joogno, waxaan joognaa magaalada Balaxa oo xaafad kamid aan ku suganahay. Ani hadda mana joogo Mandera, laakiin xilligan u baahda Mandera ma ahan Nairobi waa tagay iyo meesha kaba ka shaqeyso dalka Kenya. Dalkeenya dal aan saaxiibannahay, deris aan nahay, shacabkii dowladda Soomaaliyeed ee dirbistay sanfurka ugu badan iyo gacanta ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo shacabkii ku badbaaday waayaan xeryahoodila hadda ku xariisanay shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Kenya amaal baan u haynaa. Laakiin hadda aniga shaksiyan aan kula hadlahayo iyo ciidan aniga iyo mas-uuliyiinta kale la socota midnana kaamar qaadanaya hadda Mandera ma joogaan. Dadka dhalisan tallaabooyinka aad qaaday gaar ahaan tigitaankaaga dalka Kenya oo aad sheegtay inaad Nairobi gaadhay hadda ka hor, waxay kugu eedeynayaan in aad wiiqayso ama aad isku dirayso labada shacab iyo labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya. Maxaad kaga jawaabaysaa arrintaas? Walaalow, waad mahadsan tahay. Fikri aad u qaldan waayo. Aniga nisatlosa mas-uula Soomaaliyeed baan ahay. Dadka hadda deegaankan degan labada dhinacna ay aad u yaqaanaan, kana tirsan dowladda Jubbaland wasiirka amnigana ah, gaar ahaan shaqsi aad looga yaqaana arradan. Anigu wax dhiba ma aan wado, horeyna oo ma wadin. Ani shaqsi la dimbeeyey baan ahay si sharci darro ah oo sharciga banaankiisa ah 5 bilood afduu loogu haystay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Hurwa. Kolka guri la geynayay loo diiday wax sharci ah iyo xarbi aan ulaxaa xay cadaalad intaba. Kadibna ilaahay baa ii fududay tabaaraka watacaala, iyagoo raggii dulmigaas igu sameeyey aysan suurt shaalki ahayn inaan xilligaas iyada la sii daayo inaan soo baxo. Haddii aan soo maray Kismaayona, haddana wadada aan ku imaan lahaa dabcan meesha hadda aan joogo waa laga yaabaa inaan meelo kale usoo maray, sababtoo dalka amni ma ahan. Diyaaradiina ay kaxayiray degmooyinka gobolka geeda soo caadahayay. Laakiin shaksiyan waxaad isku dira oo laba dal ah oon horey u waday ma jiro. Anaku hadda Nairobi iyo dalka Kenyana dal aan darisna waa naqaanaa. Dowladda Soomaaliya, dalka Soomaaliya, ciidda Kenya, ciidda Soomaaliyeed laba kaliyiin waa naqaanaa. Barnaamijkaasna waxaan isleeyahay meesha labada dal isku-dirkooda uu ka socdo waa fila Soomaaliya cabdishiid ma ah. Maxay tahay ujeedada booqashadaada ama socdaalkan aad hadda ku joogtid beled hawo? Walaal, beled hawo anigu waa deegaankii iyo magaaladiidii dad shacabka ahay oo aan madaxa u ahayn iyo ilmadaydii la joogay. Horena 2013 sida hadda waxaan ku sheegay 2013 bishii sanada saddexaad santeedii aan beled hawo shabaab ka qabanin ka dambeeyeyna anaka gacanta ku haynin. Haddana ciidamo dhalinyaro Soomaaliyeed ah oo ahayd inay shabaab la diriraan waa degmooyin labada dowladdu kusoo daadguraysay. Dhibaatadii khallaasna ay ka abuurtay, dhibaatadii khallaasada shacabka ay qabaan iyo ciidamada isku direen inaan kala qayb qaato waxa dhibka ay ka shaqeynayaan dowladda dhexe loo baadin lahaa waa ulajeedkiiga. Waana inshaa raxmaanna xal baan u helaynaa. Muxuu yahay xalka aad u helaysaan? Xalka aan u helayna waxa weeye biidnillaahi tacaala in xasiloonidii iyo wanaagii ka jiray degmooyinkan iyo horumarkii iyo hay-adihii deganaa oo gobollo badan oo dalka Soomaaliya ana ka caawinayay gobolada degmooyinkan ahaa, gaar ahaan degmooyin dowladda isku ahaa gobolka intisi kale caawinaysay gobollo kale intaba inaan xasiloonida ayay soo celin haddii rabbiyadi. Marka laga yimaado dowladda federaalka, waxaa jirta hay-adda caalamiga ee xuquuqda aadamaha ee Amnesty International oo shaacisay in lagu haysto eedo la xiriira xadgudub ku saabsan xuquuqda aadamaha. Arrintaasi sidee u aragtaa? Laba nin oo imaadeernahay oo fila Soomaaliya ku shaqeysanayaan oo Muqdisho jooga oo aad igu qaldamay hay-addana hay-adda waa sax oo hay-ad international ah, xuquuqdii hay-adda iyo cadaaladda hay-addana ku xadgudbay oo shaqsiyaad ay saaxiib u yihiin waray u dhiibeen qoray weyaan nimankaas. Haddii ay Amnesty cadaalad iyo xuquuq bini-aadam ilaalinayso dhibaatada hadda ka dhacday ka socota gobolka Garo, dhibaatadii shacabka Soomaaliyeed ee xasuuqii loogu geystay magaalada Baydhabo iyo tii aniga la iigeystay 5 bilood oo cadaal darada ah oo sharciga banaankiisa lagu hayo xarun dowladeed aanan lagu hayno dunida shacab oo Soomaaliyeed filooyin oo degmo Hurwa ku yaala lagu hayay inay ka hadlaan bay ahayd. Laakiin waxaan fahmi karaa ragga barnaamijkaas gudbiyey shaksiyaad weligoo laga yaabo inaan isku deegaan nahay oo dhalinyaro Soomaaliyeed
oo laga codsaday inay aniga dhibaatooyin keliya inay tahay waana insha raxmaan waxaan isleeyahay khaladkaas waxaan jeclahay inay hay-addu ka noqon doonto haddii aan leedahay ugu dambeyntii maxaa haatan ku qorshaysan hata waxaa noo qorshaysan aniga keliyaniga aniga noo badan mas-uuliyiina nahay oo saraakiil saro ciidamo iyo madaxweyne ku-xigeenkii dowlad goboleedkii yira intaba ah waxaa noo qorshaysan sida aan kuu sheegay haddii aan leedno amnigii iyo dhibaatadii shacabka lagu sameeyey ama dradii la sameeyey inaan soo celino oo dadka kusoo celino biidhnillaahi tacaala xasiloonnidii iyo wanaagii u haystay shacabka.